xilligan casriga dowladaha jira waxaa lidhaa dowlado oo ku dhisan rule of law. Waa in ay dowladda maadaama sharciyad ay ku dhisan tahay oo ay leedahay nidaam dastuur ah, ay leedahay nidaam shuruuc, ay hay-adaha dastuuriga ay ku wada shaqaynayaan, hay-adaha dastuuriga iyo waxa hoos yimaadana oo ay wada leeyihiin shuruuc ay ku shaqaynayaan, nabadsuguduna waxay ka tirsan tahay adimaha dowladda, waliba adimaha waxay ka tirsan tahay xukuumadda. Marka nabadsuguddu ma loo baahayn waa lagama maarmaan, sharciyad in la sameeyo mata waa lagama maarmaan inay sharciyad yeelato. Marka waxaa la rabaa sharciyadda ay ku shaqaynayso inuu muwaadinkii iyo daneeyihii uu ogaado waajibaadkeeda, in la ogaado xilkeeda, in la ogaado siday ku imaanayso, in la ogaado siday ku shaqaynayso, in la ogaado. Marka xeerka loo sameynayo waa inuu intaas wada waafaqaa. Marka waa lagama maarmaan in ay yeelato. Su-aasha marka maskaxda bini-aadamka kusoo dhacaysa qaarkood waxay tahay hadda xeerkan la sameeyey ka hor maxay aheeday? Ka hor waxay aheeday xeer way ku dhisnayd oo markii burburka dalka uu dhacay heshiiskii TNG la isugu yimid oo dowladda ugu horreysa lagu soo yegleelay, waxaa la sameeyey axdi la yidhaahda, axdiga oo kumeelgaarka ah oo dowladda kumeelgaarka ah. Oo axdigaasi wuxuu baabi'iyey dhammaan wax alle iyo wixii shuruuca ee ka hor imaanayo TNG, dowladda transitional national governmentiga. Way shaqayn weyday oo awood badan yeelan weyday, laakiin waxay ahayd saldhigii koowaad. Waxaa la sameeyey TNG oo TFG ayaa la dhisay, transitional federal government, waxaana lagu dhisay axdigii 2004 Soomaalida ay ku heshiiso oo la dhahayay charterka TFG. Taa charterka TFG ayaa isagana muujinayay dhammaan wixii shuruuca aan la soconayn federaalka dalka uu u jihaysanayo in la baabi'iyey, oo wixii oo aan ka hor imaanaynina ay shaqaynayaan. Sidaa daraaddeed ayaa waxaa la bilaabay 2005 in guddi dastuur la sameeyo, nidaamkii shuruucdii la wada waafajiyo federalismkii. Taas ayaana waxaa lagu soo gaaray in la sameeyo dastuur 2012. Dastuurkaas oo ay ansixisay assembly constitutive, ay ansixisay golihii oo Soomaaliya oo dhan ka wada koobnaayo 850 ah ayaa ansixiyey, oo wakiilka ahaa shacabka Soomaaliyeed iyo saxiixayaashii oo iyaguna aqbaleen ka hor golaha. Golihiina waa ansixiyey, kadibna waxaa awood loo siiyey baarlamaanka in uu sii develop gareeyo. Laakiin dastuur saas ansax kuma noqday, wuxuu ku ansaxmaa lagama maarmaanna ay tahay in dastuurka referendum uu helo afti dadweyne. Saahaatee sababa afti dadweynihii oo xayiraya ayaa yimid. Aan soo gabagabayne, marka dastuurka ayaa wuxuu leeyahay in 4 hay-ad ciidan ayaa jirayso oo isagaa tilmaamayo qodobka 126 ku tilmaamaa, cutubkaasi ku tilmaamaa 15-aad oo uu leeyahay. Waxaa jirayo in ciidan qalabka sida nabadsugid, booliis iyo ciidanka xabsiyada. Sidaa daraaddeed waa uba sii tilmaamay. Waxaana la yidhi waxaan la sameynayaa shuruuc ayaa la sameynayaa ay ku shaqeeyaan. Macnaheedu marka maxaa waaye? Shuruucdii la sameynayo waa mid waafaqayso nidaamka dalka uu u jihistay, oo aan dhihi karno waa nidaamka federaalka iyo nidaamka dimuqraadiyadda. Shalay barkee, dalka waxaa ka jira nidaamka caana oo legend markortoodisha uu ku shaqeynayo, oo ah inqilaab military kalitalis, awoodda ay dowladda dhe ku horuusan tahay, awoodda dowladda lagu ilaalinayo, gacaanka lagu ilaalinayo. Marka sidaa daraaddeed sharcigaas saas uu ahaa. Marka waa in la sameeyaa sharci waafaqayo waxa lagu heshiiyo oo ah democratic system iyo federalism system. Marka sharcigan intuudna saasaa loo sameeyey. Way, sharcigana marka ma waafaqayaa nidaamkan federaalka ay dalku qaatay? aniga akhrinteyda iyo dastuurkeena ku meel gaarkaaba labadaba aniga fahamkayga iyo akhrinteyda sidaan u arko, sharcigan wuxuu u egyahay sharci centralized ah oo awoodda dowladda la siiyey nabadsugidda. Nabadsugid la daadajiyey ma aha, waa nabadsugid dowladda dhexe ay gacanta ku haynayso. Sidaa daraaddeedna haddii aad fiiriso dastuurkan wuxuu leeyahay waxaa jirta dowladda federaalka iyo dowlad xubnaha ka ee federaalka. Dowladda xubnaha ka ee federaalka isla dastuurka ayaa wuxuu u ogolaaday federaalka inay la sameystaan baarlamaan, dastuur, baarlamaan, xukuumad, garsoor, booliis,
ما دام انت اي ود اللي هنا بوليس دم ببار اللي هنا سي اي دي اللي هنا محكمه اللي هنا اي اي ولا سميسانيا وين انا بس قدوده سميسان وا بتاس ان مانغلك اياب سده لوجيكا سده دراجي ان لا يراهدو نبا سوغيده دم حمره ودا حانيسا اني waxay igala saxsanta in iyadana la daadaji sida booliska ba loo daadaji oo la yiri federal dowladaha xubnaha ka dowlada federalku waxay yeelanayaan in boolis deegaanka ah iyo daraawish deegaanka amaanka sugto waa inay naba sugidoodana yeeshaan naba sugidaas marka dowladaha federalka ay yeelanayaan xubnaha ka ah iyo dowlada dhexe naba sugidana say u wada shaqeynayaan in la sameeyo marka sharciyigu wuxuu u leeyahay hadii aad booliis waxa jira booliis booliska oo la sameeyo doono booliis federaal iyo booliis maamul goboleed waxay ku haboonay sidoo kale in la yiraahdo waxa jira doona naba sugid federaal iyo naba sugid dowlada xubnaha ka ee federaal sida daraadeed waxa ka muuqata meeshan in la soo ururiyay waxa laga diray oo dhibaatada dalka ka dhacayna waxay ahayd awooda dowlada dhexeyana lagu koobin dowlada kale lagu koobina awooda hal baahiyo service kana hal baahiyo ana service ka hawlajada shaqadina hal baahiyo awoodina hal baahiyo aniga dhinacaas waxa igala muuqata inuu federaalka qaabisanay marka waxa leedahay dhinaca kale dhinaca kale dimuqraadiyadda marka aad fiirisid in legend number 12 wuxuu ahaay awooda wuxuu siinayaa naba sugida awood ziyada ah u siinayaa ina ay wax baari karaan wax xir karaan ay leeyihiin saldhigyo ay leeyihiin dhuxataan ay wax ku baaraan xirki waxa uu la jeedaa kaanka ee 14 qodobaha ina wax xir karaan ina wax baari karaan xabsiye ay leeyihiin ayuu ahaa xeerkaas marka aad fiiriso waxaa loogu talagalay in lagu ilaaliyo taliska kaanka kulluga ilaalintaasna marka waxa lagu ilaalinayaa wax kasto oo taliska kaanka ka hor imaan karo in lagu caburiyo marka naba sugidii xilligaas inta sharcigaas ku dhisneyd waxay sameeyneysay caburin ziyade xabsiyay lahayd wax ku xarato godki jilcu oo qof kasto Soomaali ay ogtaa dhibaatadii iyo waxa uu sameeyay marka sidaa daraadeed waxa laga diriray oo isbeddelka loo baad goobaya waxa ahayd in xuquuqda xurriyadka muwaadinka aan la faragelinin la caburinin la dhibaateen sharcigaan hadii aad akhrisid qodobka 28 qodobka 7 wax dhammaan aad wada fiirisid waxba kama gadisna kii hore marka waxa leedahay kii 14 qodob kacaanka iyo sharcigan 52 qodob ah wax farq weyn uma dhexeeyo miyaad leedahay ha in marka aad ka fiirisid dhinaca wadamada democratic ee ama federalism ka qaateen oo la rabo in la ilaaliyo xuquuqda muwaadinka laakiin maanta waxaa laga hadlaa xuquuqda aasaasiga iyo xuquuqda xurriyadka muwaadinka inay noqdaan lama taabtaan laguna xadgudbaan sidaa daraadeed hadii aad fiirisid waxa annaga uu maxaa kamid meelaha waa ku wadaahay degdegna dastuurkeena wuxuu u qorayaa iyo shuruucdeenaba qof muwaadin inaan xurriyadiisa looga qaadi karin tuhmad xurriyadda lagaagama qaadi karo waa in qofka hadii la tuhmaa lagana baqdo tuhmadaha in uu baxsado ama ay wax si kale u dhacaan waxaa sharcigu uu nafarayaa in maxkamad awood ikhtisaasa u leh la weydiiyo garsoorahaas in uu ogolaado qofkaas in lasoo qabto baarisna la sameeyo laakiin sharcigan wuxuu leeyahay nabad sugidda haddii ay ku qanci karto hesho qofka way qaban kartaa afartan iyo siddeed saac kadib ayayna weydiisanaysaa xalaalayn ay garsoorihi weydiinaysa waa ujeedaa jaaxad gudub waaba dhacaba mid waa midda labaad midda iskale 72 saac ayda hantidaada ay haysan kartaa oo kadibay xalaalayn weydiinay waxaan ognahay muwaadinka markii xorriyadiisa laga qaado sharciga wuxuu leeyahay xuquuqo ayuu siinayaa xuquuqdiisa koowaad waa in ehelkiisa saaxiibadiisa iyo qareenkiisa la wargeliyo ayna u yimaadiin ay booqan karaan muwaadinka meesha lagu xiraay meel lagu booqan karo waa inay tahay waa in meesha lagu xiraay xorriyadiisa looga qaado ay tahay meel aan caafimaadkeeda in waxa waaye bay'addeeda ay dhoofsan tahay nadiif tahay uu ku noolaan karo muwaadinka markii la xiro waa inaan jirdi lagu sameyn waa inaan waxba xadgudubba loo geysan meeshaan u socda aan gaara naba sugidda marka waa ciidan maadaama ciidan ay tahay iyada xabsiyadeeda ay geysanayso oona saldhig boolis aan la geynayn xabsiyo ciidana looma ogolo qofna marka waalidkii eelkii saaxiibkii iyo looyarkii xiriirkii ma la yeelan karaan qofka sidaa daraaddeed waxaan u arkaynaa in ay tahay
حد قدبيدي كعانك أو سميناي سيدي دي اللي الباب كده إن الصفرة أو اللي هي قد كي جلعوا وشقينا نبس سجده وإن إكو أكاتا طلع أحان حورانت إني بعد قوت إنتليجنسي حورانت مركة أي هشو أي كباران دكت أو عدارت وحانيت إن أي وحين لغا قبت أباهان تحي حلو لكت سي أي دي سي أي دي دالك جلت سي أي دي دوكبك حصوه قبطه وارن هوا يديسته وارك مركة يديسته معامل كتاسة بلاوضة حقوق دينا حلو أقاده سيدي أوضة دعيس لكن حديث سيدان لي داده وحان أقان إنا وآن أركينا حانقش يدبر جبنا إنا إما أنطول واي أبو كاتكري لكن وحقوق الشرعي سوماهان إن أي وارن قادنا يسو هدي أي وبهات إن قفل التهمة أما لغا شكيو سي الله صحيرا أما بارتان لغو سمي شرعينا بحولية هذا دستور كان يشروع ذا ذلك إنه ودقفنته مدلوج محير كره وحاد ويدي سنة هديته من أو نقضة الله يرقب تنسوه محمد استغفر الله إن محكمة أود أولى مرك هذا وحاد لوجير وحير كره أفرت سدين ساعة سحير كره مرك ما أيجا أود بقى أود بقى أيجا أفرت سدين ساعة سحير كره محي يقول حار يقفك كحرا أفرت سدين ساعة وين ويدستان قرصار أود أولى مد الله بعدنا وحالو غير محكمه ويدي سنه وا محكمه عيدك ويدي سنهيان مو محكمه روح ويدي سنهيان او عادي حتى وحديسن ملع ماشان وخا موقنيسو ان وخبا كغدسنيت تي هره مركا داتكا او دباتدي دعباي دارينسن قدكي جلعو شديديس يو يو قلقل يو ولول اي كقبا ارنتان ارنتان تنو نفسغد وا انو كو اكاتا اننا حبسيه ييلان واي وا اننا حبسيه ييلان واي مركز اقتصاد شرعي وسميسين يعني مكون مقطع أبوكات ذكرية إن أودي هي أدى أي حلقة في كورو سنت هاي وها جاسمها جود تحسوا ماشي كسارة يسكو حيجي الندي يحمنه كلا تلو ذاك كواها أرمها ما ملك هي أدى كاسو حالي ده هذا قبل اسمتك هي أدى أورجنغرام كهي أدى كورو سنت هاي كاسو حوين النحرة أنا قب ما هو أركو إن هي أدى حبك وسميسية أود إن إن للصين أيه ودما بسيبي استعمالان او ود الله استعمالا وح وين انيغا او خدمه ام اركا انيغا خدمه وين ان اركاي او دوديده قانون يقان اهان اي كوساليسنتا ور وخا خالص جلاي او لوو سوقدا حقوق دي حريات ك اني خالص جلان او ان نبت سوغدي اي قفكه رته حيره كرتو قفكه اي تهمه تحرك كرتو قفكه اي ان اي سميسانيسو ان يدا حبسيه او غارا من وها ما دون حبسيه ان لا اكون كسو وحان اغنحي فيل شرعي او قرا دغما ولبا سلدي بوليس او لا يقان ايا كدس سلديغاس بوليس او كيقانا وها لوغو خيرا داتكي فالدنبيت غلين اما كووي محكمه دا اي سو خلاليس ان لا قبطو ولا يقانا دغمداسي تدوا حدا نبي سوغدي هدي ليرادو وحبي خيره waxay yeelanaysaa xabsiye ay yeelanaysaa maxaa soo baxay xabsiyadoodu intee noqonaya iyaa yaqaan war waxaan u jeednaa jidkii shalay aan ku halaagsanay laakiin goobala yaqaan soo goobala yaqaano oo xabsiye ay yeelanaysaa lagu ma qorin sharciga waxaan u baahanahay hadda booliska waa la yaqaanaa degmo walba saldhig booliis ah oo jurisdiction maxaa dhaha jurisdiction kiis la yaqaan jurisdiction kana bal sugida ma la yaqaan xaydaamadeeda iyo meelaha ay wax ku xiranayso ma loo ogol yahay in xuquuqdi ay lahaayeen markii qofka xurriyada laga qaado dadkii soo booqanay ma loo ogol yahay maxaa lagu leeyahay waa xeer ciidan lama ogolo sidii in ay kacaanka isticmaali jireen war annaga waxa laga hadlay intelligence adduunyadu waa la yaqaan wadamada democratic intelligence waa leeyahay caalamka oo dhan wada laga mana maarmo laakiin intelligence saldhig ay wax ku xiranayso iyada ay leedahay annaga dalkeena uma cuntamo waa wixii xalista ahaa وإن لقى فجادة وحكلو جت ما أنت حدي هل ده بعند هذا السياسيين تأوريا قيان أود إني قعدت أكو حيان حاو جادة أنا حريص إن لو صعده أو بالرئيس سجمرك حلك قوة يا هل ده بعندك عم السياسي جا أود أن ترى ذا بدل ما أنت وعدي أو أسعي إن بالرئيس سجى نبقي كسو جارش إن بالرئيس سجى إنه قل دون تمد اللي وحير دونه محكمة ده هذا اللي قصة ما عندهن حقوق دي سنة اللي قل حد قد بتاعه. واي أقعد بين أبو كات ذكري مجرتا وحاد كمارتي كأمانة يا شرعي أنا ما أدو أركت إني تهاي وح وناكسن أول سمية. ها. أو كجر. ها. محي محي. ها. سجد أنا وده وناكسن مركي الله جرب إني نبي سجد أيالته حبس أي دد وح كحته. أنت كلا دوم وده وناكسن أنت كلا دوم وده أنا وناكسن. مركو حال تاني نبي سجد بوليس كسيس شقوين كاسي.
oo iyadu ku ekaatay kaliya xuraanka inay xogta keento intelligence sidaas sarta sidaas uu ahaa jiray dalkeena marka democratic ahayn adduunyada dhan sidaas ay tahay maxuu u dhisantaa CID su'aasha aan weydiinayno baarlamaanka inay dawladda noo weydiiyaan aan ka codsanayna haday shacabka wakiil ka yihiin ee ay maskax furan leeyihiin aqoonyahanadooda dhageysanayaan baarlamaanka ha noo weydiiyaano dawladda xukuumadda ha noo weydiiyaano CID-da roolkeeda maxay noqonayaan oo baaris CID maxay roolkeeda noqonayaan booliiska roolkiisa muxuu noqonaa midda labaad oo loo baahan yahay naba sugiddu waxaa la yidhi waxay baaraysaa dabagelaysaa samaynaysaa ilaa iyo dembiyadee waa waxaad arkaysaa marka qodobada a akristo waxaa ku taal wax kastoo amniga qaranka wax u dhimaayo war amniga qaranka waxaa wax u dhimaayo haddii ay dhacdo shoobar amniga qaranku wax u dhimaayo ma soo faragashanayaan xaq dastuurahana la leeyahay inay dadka soo bannaan baxaan xaq dastuuriya u leeyay inay bannaan baxaan marka amniga qaranka wax loo dhimaa sida kacaanka ugu xiri jiraan dadku ku xiri jiran in lagu xiro haddii uu res ay timaado sida meeshaan waxaan u jeednaa jid halista in lagu socdo oo jidkii shale lagu halaagsamo in lagu socdaan ujeednaa aniga inta kale su-aashaa haddaan soo gabagabeeyay inta kale dhan waa ku wanaagsan yahay waana ku saxsan yahay sharcigan waana ku ammaanayaa sharcigan sida loo diyaariyay laakiin inay nabadsugidda ay yeelato xabsi dad lagu xiro waa halisteeda aad ayuu umaadsan yahay abukaate zakariya yuusuf ayuu kaasi ahaa oo qadka toosii gu rameysa oo kusugan magaalada nairobi aad baad umaadsantay abukaate zakariya